Mumbai ayaa ku qaraxday goob ay ka dhacaysay xaflad aroos oo ku taala magaalada Kabul ee magaalada madaxda Afghanistan, kaasi oo galaaftay nolosha 63 qof, halka dhanka kale uu dhaawac soo gaaray in ka badan 180 ruux. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in qofkiisa soo miidaamiyay uu isku qirxiyay qaybta soo dhaweynta hoolka ee xafladu ka dhacaysay. Qaraxa ayaa wuxuu ka dhacay galbeedka magaalada, halkaas ay ku nool yihiin Shiicadu. Taliban ayaa sidoo kale iska fogeysay inay ka dambeysay qaraxaasi. Mana jiro koox kale oo sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi ismiidaamin. Waxaana la sheegay in muslimiinta sunniga ay bartilmaameedsadaan Shiicada ku nool Afghanistan iyo Pakistan. Wasiirka arrimaha gudaha Afghanistan ayaa xaqiijiyay tirada rasmiga ah ee dhimashada 2 saacadood kadib markii uu qarxu dhacay. Sawirro lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujiyay meydad daadsan gudihii hoolka ee xafladu ay ka dhacaysay. Mid ka mid ah ka soo qaybgalayaasha xaflada oo lagu magacaabo Maxamed kuna sugnaa qaybta dumarka markii uu qarxu ka dhacay qaybta ragga ayuu yiri. Qof kastaaba wuxuu cararayay banaanka isagoo qaylinaya, ayuu wakaaladda wararka u sheegay. Aruuska oo lagu magacaabo Mirawais ayaa telefishan maxalli ah u sheegay, "Xaaskaygu way naxsan tahay ilaa hadda, xataa inaanay hadli karin isla haatan oo waxay ku jirtaa koomo." Sidoo kale wuxuu hadalkiisa sii raaciyay, "Waxaan qarxa ku waayay walaalkay, waxaan sidoo kale waayay saaxiibada iyo qaraabadaydii. Ma u malaynay inaan hadda wax ka dambeeyaan heli doono farxad." Madaxweynaha Ashraf Ghani ayaa weerarka ku cambaaray qoraal uu ku soo qoray bartiisa Twitterka. Dhanka kale, afhayeenka oo hadla Taliban ayaa weerarkan cambaaray. Qaraxan ayaa waxa uu ku beegmay 10 maalmood kadib markii uu qarax weyni ka dhacay xarunta booliiska, halkaas ay ku dhinteen 14 ruux, halka 150 qofina ay ku dhaawacmeen. Waxaana mas'uuliyadda sheegtay ururka Taliban. Xamdi Mursal Cabdullaahi, Star TV.